ورا صحابي بل إيبوب سياسان وحي كود عدو ولي ما لأركي تان ولي داد ما قبصت تان داد ما قبصت ولي بل إيش يا قبل مالكن اسكا جوجو ايو وعليكم السلام ورحمه الله وبركاته السلام عليكم سو دواده اصحابتي دقاليقه ان جعلناهي بل ايجاد دبا غارسيه حدنا انتو سن ايجا غوين سان ولي قف ما قبصتي اسقو كو حدليو وزم اسكا ليهي مخاي تاهي شينه دا ايجو عصبتا انيغا ميو اسكا دما يضا لايف لوجو جيرو وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته سو دوادا اي وحا اي شيكتان كله ودما ياسا إلا تهي إساقو اللايف لغو جرو محو دما معناها محيطة انتو سدمين بل اي شيكا بل انكها غاتي محيطة معناها محو دما يا عدي كرين أبديت بقوبة هيا ميا تي أبديت كيسمو إسوغا انتان كهد ليا من شر ما غلقه هلا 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 سودا وذا سودا وذا ابوان كيغا سوغا ما شاء الله سودا وو سودا وو ابوان اورو وكسودا وينيا الصحاب تيدن كودن وايدن سودا دوينيا شعبك فنانين تا ابوانين تا موسيشن ندى جلاياشا ورياشا ايدن كودن وايدن سودا دوينيا هوي أبا أدير يا أبوه أبتي إيو أدير إيد إيو هبرير أبولا حتى ملد دينا كل جين سوى ده دوادة أوكي الفنان أول فين وما هتصنت هاي أبوه أبديت إنهم قصة ما يوم أبديت ما بقصة ما يعني هو أسكه الله وأنا أسكسي السعداء سو معها أبديت كم قصة ما يعني وأكسي السعداء ما شاء الله سودو سودو فاضو مالتا وريا قرن حبيبتي سودا وهذا تفاح عمر سودا وو مبارك سودا وو شوشو سودا وو برنسيس عبد الرحمن سودا وو آذانيار سودا وو عبد الناصر سودا وو جواهر أحمد سودا وو لا شيء قالوا وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته إذن كورن سودا وهذا thank you abwan kiga qaliga abwan oro aadan ku salaamaya qaliyo qalbi lula soo dhawo fatuma soo dhawo abaya digane maanta waxaan meeshan u soo galay markaan wuu fiican yahay ma sha Allah ma khalaq ma sha Allah ma sha Allah markaan wuu fiican yahay saan u maleeynaa hadda waa hadli kara ma sha Allah ma sha Allah ma sha Allah aad soo dhawaaday idin kordhan aniisa soo dhawaaw meena soo dhawaaw abdul nasir soo dhawaaw idin kordhan hani bashir idin kordhan soo dhawaad walaalayaalo ismaeel waa idin soo wada dhaweynaya hal iyo laba ma idin ku soo dhaweyn karo een kulligii waa idin soo dhaweynaya wa alaykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh ayto asxaabay soo dhawaada salmaan muumin walaalkay qali ah soo dhawow fanaanada qaliga idil cadu wa alaykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh habibti abdu qadir walaalkay ku salaamaya soo dhawow anisa jaamac nafiso nalka abdu qadir abdul nur jawaahir ahmed wa ma santaa jawaahir ahmed ay abaay macaan taqaliyay idil ahmed soo dhawban kulayaa qaliya adigana idin ko dhanba idin soo wada dhaweynaya hal iyo laba marwada mudane idrisan soo dhaweynaya suusowan soo dhaweynaya abdul nasir wa badantiin saaxiibyaalo ma sha Allah ma sha Allah maanta waxaan u soo galay bal aan idin taabto oo inaan idin sheegan u baahanahay wax badan waxa weeye waxaan wada qaybsanay waa dareemi kartin farxad qosol ya sheeko
وانت بابا وضع قيب صنعي مركا مركا قاركود وحفي عن ده ولا لها ان مروقة دان الله لقيب صدو سهروجة أبشر عون فنانة قران حبيبتي سو دووان كله يا ديغان أدبان وغفر حسنها انا تصوق شو وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته وكله يا سهروجة بايو نمع قروح حبيبتي سو دوو قالي وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته وحان ربا ولا ليالو أنقو بلشدي نيباتهن شعبك نيباتهن لدك أن أنقو أنو كفاناتهن وحان مانتا أن إذن كوكو سوق على لايفك وشينو ينكروا كدوان ته أرمي هوري وكدوان يهين أرنتان أدى مانتا لايف أنو سوق على ولا ليالو مركا عبد القادر حسن هداد صدري سولا المعان وحوي وكسول ويننا هداد عادي كاتهي كله كله وانا ما هتصنتهي فكر كاغا قروح دبضان امير غير غير امير غير بقر كوكسولا ميا قالي وصدو اديغاني سلطان صدو صدو ولا ليالو وحاجرتو ان فنان الديني ولا شين يا إن مدبا حنون سند لكن حنون كذا أنا برنا إنك لوس وصارن وآمنة عبد الله عمر آمنة دول بحنون سن فضلا دقيني أما هي فضلا وحوي عافماتك لما وضع عافمات قبيو وحن مالين بالقف بيسوق بسنسا بهشة وحوا تتانك الله إله هو تتانك maalin walba qof bay sugeysaa qof hibo loo siiyay miya jira walaalayaalo xanuunka qof miya hibo loo siiyay xanuunka qof hibo loo masin xanuunkan wuu socdaa sidaad noola ooyneysaan oo aan u jeedo ooyinta oo aad soo qaadateen waxaan rabaa saas inaana wax aad noola qabataan maanta waxaan idin kaga baahanahay caawimaad maanta waxaan idin kaga baahanahay bulsho weynta Soomaaliyeed Soomaali Maxamed oo dhan bulsho weynto idil Soomaali magaca sheekto maanta caawimaad aan idin kaga baahanahay maanta caawimaad aan idin kaga baahanahay caawimaadna waa idin kaga baahanahay ducana waa idin kaga baahanahay in aad u qeyla dhaamisana waa u baahanahay intaba waxa weeye waa caawimaad seetahay ma fiican tahay qofka ku soo dhaho waa caawimaad صح ما سقرت ولا ليالو سلام عليكم قفكي كسو يراهدو وعاومات انت سو وست مركو ولا ليالو ولا ليالو آمين دول ويحنون سنتهي ولا ليالو آمين دول ويحنون سنتهي ها حنون سناتي حنون كذا حد أمبان برنانك وصو صارني آمين دول لحسنو لحسنو واحد لحسنو لحسنو warniyow hay soo wicin wad u jeedaa inaan ku jiro live ee qofkan muxuu ahaa hay soo wicin live baan ku jiraa oo u jeedaay facebook baad iga soo wacaysay madad dadkan anigu waxaan ka yaabay oo madaxa ku kala jabinaya adigoo islaanka la hadlayo marka waxaan aamino lix sano ayaa kulli halkii ku dhalata aamino dabcan sidaad u aragteen in laga wada hadlay Aamino halkii kulli ay ku dhalatay ba ka fariisatay walaalayaal oo dhageynaya ama hay fadlan lix sano Aamino dol kullida laga dhaqayay lix sano tii fariisato halkii xabba ay ku dhalatay ba fariisatay oo laga dhaqayay lix sano intay idin qosleysay intay wax idin jileysay intay idin heesaysay gabadhaasi waxa weeye wallahi wallahi inaan been ku sheegin oo billahi inaan been ku sheegin iyadoo markaasii la soo dhaqay lix saaxiibnimo iyadoo odageeda uu kaxeynayo bay albaabka naga soo geli jirtay markaas aan wax jeli jirnay lix saaxiibnimo shan saaxiibnimo iyadoo wili suntii ku saaxsan tahay oo la soo nadiifiyay wallahi alcadim idinkana waa iska fiirsanaysaan waxa weeye waa qosleysaan waxba ilaan ma ogidin waxba kama ogidin idinka waxba kama ogidin idinka qosolkeeda farxadeeda i know idinkoo dhan waa wada jecel yihiin aamina dhool
هسه هذا مركا الدون كان انت لنول يهي ايا وحلا استرا صح مسقرد ولا ليالو خوفك مرول بكو ما باهنا ومركو كو باهيا ومركو ديبان يهي مركاسنا وحا وناسن قفك ولالك اخ inaadan u fiirin shisheeye waaye inaadan u fiirin qabiil weeye inaadan u fiirin cadaw weeye inaadan u fiirin qof xun weeye inaadan u fiirin qof oo saas waxa soo dhanaada fiirin baa loo baahan yahay ilaahay dartiis ad qofkaasi ad ku caawisay islaanimo muuysan ahayn walaalayaalo muuysan ahayn walaalayaalo ilaahay idin ku dhaariyo taamiyaysan ahayn Aamino dhool lix sano kaliya markii laga dhaqayay oo inta ay wax idin jilaysay waxa u sii dheer 2001 Aamino dhool beerka laga bedelay bal hadalkayga dhageysta gabadhaasi ilaahay bal sidii uu ilaahay uu ka dhigay ay ku faraxsanayd sa ilaahay lama dagaali kartid yaa oo ay ku faraxsanayd ay wax idin kugu qabanaysay ilaahay baan idin ku dhaariyay maanta ilaahay wuxuu qadiray 2001 beerkii laga bedelay inuu maanta uu ku jiro kili hal kili ay ku dhalatay inay ka fariisato kiliyihii laga dhaqay 6 sano in laga dhaqayay Aamino dhool maanta ay taagantahay wadna xanuun wadna xanuun iska caadina ma hashaanada wadna xanuun aadi kama wado wadnaha xidid ku jiro ayaa afka waxa ka fariisanaya xinjir wallahi ma aanan dhaweeyto waa wacay ma aanan ogeyn aniga ilaa iyo waxay xanuunsaneed almost adiga sidaan horan uga soo laabtay vacationkii fasaxii way xanuunsaneed aniga ma aanan ismaqlin adigu 10 maalmood way xanuunsaneed u malaynayaa mise adigu meelahaas ilaahay amarkii way soo wacday xataa aniga ma wicin way soo wacday wixii tirla kisee tahay ma fiican tahay gabadhiyo de codkeedaba aanan fahmaynba ilaan wadnihii kama hadli karto in xinjirtii baa fadhiso hadday fariisataa hadal xataa ma hadli kartaa Aamino dhool neefti ma soo baxaysaa Aamino dhool ilaahay idin ku dhaariyay ilaahay idin ku dhaariyay ma weysan mudnayn walaashin soomaalinimo islaanimo ka fanaan ahaan idinku unbaan dad idin nahay oo aan anagu wax kasta idin sameynaaye 500 oo lacagna kuma qaadato maskiinta inta say wax idin sameeyneysay idin qoslisay idin ka qoslisiinaysay walaalayaal ma weysan mudnayn in maanta in aan caawino wax la isugu daro maanta kilidaas iyo wadnahaasi operation looga sameeyo kilidana halkii loo gado ay walba halkii ay ku dhalatay walaalayaal wax walba sameyn karnaa walaalayaal wax walba sameyn karnaa walaalayaal hadii qofkiiba maanta inta in qurbahan soo joogto qofkiiba ilaah baan ku dhaartay warheede in ceeb maaha in qof kasta wuxuu heli karo haday noqoto 20 haday noqoto 1b haday noqoto 100 haday noqoto 100 haday noqoto 1000 haday noqoto 10,000 qof kasta wuxuu awoodi karo maalintii qiyaamo ayuu helayaa waa qof hooyo ah waa ogtiin caruurta ay dhasho waa agoon ilaahay kama dhigo rajo inay ku darsadaan ilaahan ka baryana ilaahay inuusan ka dhigin ilaahu aamiin dhaha ee walaalayaalow walaalayaalow berri markay dhimato soomaali waxaan naqaanaa in la ooyo alla gabar fiican bay ahayd alla saas bay ahayd inaan dhahnaa naqaanaa walaalayaalow haddaan caawino walaalayaalow haddaan caawino ilaahay caafiyo ilaahay caafiyo ilaahay caafiyo insha allah khair laakin wax walba isku sheegaa wax walba isfahansiyaa Aamino dhool maanta caawimaad u baahan tahay been idii ma sheegay Aamino dhool maanta caawimaad u baahan tahay Aamino dhool maanta caawimaad u baahan tahay walaalayaalo aan caawino walaalayaalo waa idin baryayaa walaalayaalo u istaaga gabadha walaalayaalo dowlad iyo meel kasta ha loo galo qofkii yaqaano walaalayaalo walaalayaalo qofkii wax haysta maanta aakhiru helaya waa gabar maskiin ah waa gabar owlaad iska korsanayso waa gabar ilma agoon ah
iska haysato waa dareemi kartaan walaalayaal oo gabadhaasan caawino ilaaha idin ku dheeriyo gabadhaasan caawino qof walba waa ka saa akoonkeeda Aamino Dhool iyada leh akoonkaasi Aamino Dhool akoonkaas iyada leh taleefoonkaas meesha aan ku soo qoray iyada leh walaalayaal oo waca intaad wacdaan xataa cadeyn inay ayada tahay dhageysta Soomaalida dhan waa dareemi karaa qof kasta waxa weeye inay iyada aysan ahaynba xataa aan isku qufulayna maxaa yeelay dad lagu qaraabto waa bateen sax laakiin markan lambarkeedii baan meesha idin kugu soo qoray lambarkeeda ka waca walaalayaalo walaalay lambarkeeda ka waca oo walaalow lambarkaas ka wac eedayow lambarkaas ka wac adeero lambarkaas ka wac wow lambarkaas ka wac abbaayo ka wac oo intaan waalidka ka aanu nahay lambarkaasi Aamino Dhool laga waco oo qof kasta wuxuu u awoodi karo labadaasi oo maxaan ku raadaa oo akoon ayada leh hakka baqiilin waxa awoodi kartid hakka baqiilin waa idin baryayaa weligay meeshan intaan idin soo fariistay qof caawiya maanan idin dhihin aniga maantana waxaa igu kalifay aad baan ula xanuunsanayaa haddaan ka qaadi karo waa ka qaadila laakiin kama qaadi karo ilaah baa ka qaadi karo laakiin ilaah baan u baryaa ilaah baa iga sarreeya maanta ma aha inaan intaan isasoo idinka iskiin tuso oo aan ilaahay aan u baryo aan maxaan ku raahdaa oo asaasa saa inaan dhaho ma aha laakiin ilaahay in dibli wallaahi billaahi gudahan uga duceeya Aamino Dhool waa maskiin waa farxaan waa daacad walaalayaal waan caawino Aamino Dhool fadlan waa awoodi kartiin iga raali ahaada ma rabo inaan niyadeena aan kacay ma rabo laakiin muhiimka waxay tahay walaalayaal Aamino Dhool aan caawin fadlan waa gabar muslim ah waa gabar soomaaliyeed haddaad tol ku caawin laheedeen haddaad faanis ku caawin laheedeen haddii islaanimo aad ku caawin laheedeen waa gabar maanta hoostiina taallo oo caawimaad idinkaga baahan fadlan waa idin baryayaa iga raali ahaada Aamino telefoonka iga dhaafa fadlan telefoonka iga daaya Aamino Dhool waa jecelahay inay caafimaado laka caafimaadka ya waayo Allah caafimaadka ilaah baa u hayo ilaahina wuu caafimaad qabaa caafimaad wuu siin karaa si degdeg ah wali waa hadduu ugu talagalay ilaahay sax mise qalad laakiin waxaa idinka codsanayaa soomaaliyeey
انت قبيل اسكو فعليسان انا اسعاونو يا قبيالد انت اسكو فعلينو انا اسعاونو قفك كلا حنون صنع اسعاونو داد بضان وادريمي كرا او رحايان ان محال لوغو برورانا يا امينو دول كاليجد داد كلا حنون صنع وحي حنون صنع بو اوضا برورانا انا ويسان اهين او قف اسلانا امينو دول وحوي وفنانت ها هاتي فنانك هانتي ميل مدكتو هانتي دي سوا شعبك صح مسا قلب هانتي دي سوا شعبك واي مركا ولا ليالو بعد مبريا يا هدوك بحي يعني كا ودريمي كرا حنونك إنا إلا دريمي سيد لكن ولاشا وما انت قاد عاويسو وحا اوودي كرتيد هابا يراتي قاد قا عاويسو قاد مصدقي كوت هاي فرحتنا ويكوت هاي انا فرحت بينوت هاي ولا ليالو انا لا عاوي بعد مبريا نا aamino dhool still maanta waa nooshahay waxay u baahan tahayna waa wax soomaali maanta waxay rabaan ay qaban karaan maanta soomaali haddii aan isku duubannahay waa idin baryayaa aamino dhool ha la caawiyo xaawakiin soo dhawaa abaayo dhib ma laha waa isoo wacday waa kuu jeeday waa kugu dumiyey dhib ma laha xaawakiin soo dhawa walaalayaalo ولا ليالو انت هذا الوائد اللي هدو هذا الوحد ترايا فضلا وائد برينا وحاربتين انا قوة انا قعد ستان وانا اذن سمينا واكتهن هدي شارع نقطو هدي نقطو ان او تكس ماسج انا وصو درتان وحاج اشين وائدين سمينا كفنان اهان لكن ولا على يالو إذن كان أتسق إن أنه أقبل أو نعاوية ولا ليالو نعاوية ولا ليالو أمين الدول ويحانو سنتي عاوية صومالي وإذن حتى مدى هاي دور قفبا هل كلي أقا ذكرة أمين الدول هل كلي وحبا ما إذن كو قادة نيسو انتاسني واسمين كرنا هدي أن ugu tala galno waa idin baryaya weligay wax ma idin ka baryin ilaahay dartiisa idin baryaya ilaahay dartiisa idinkana noo caawiya oo aamino dhool hana la garab galo telefoonkeeda waa kasa akoonkeeda waa kasa hubso in ayada ay tahay wac guusha sadii aadna la gaartaan weligeen abaalka soo idin haynaynaa fadlan